الحمد لله ay kulan jir oo ka mid ah xildhibaanada loo doortay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono dagaal beeleedyada ku soo noqnoqday deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaanka oo ka hadlay kulanka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegay in shacabka deegaanadaasi ay hadda dagaalada ka socdaan ay la'yihiin dad dhexdhexaadiya, sidaasi awgeed uu u gorgeli doono wax ka qabashada dagaaladaasi. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego colaadan soo noqnoqotay dadka deegaanka ka dhex jirta ee walaalaha ah. Runtii meesha cidlada geedka xaranka hoostiisa la isku dirayo, la isku laynayo, biyaha iyo baadka competitionka iyo tartanka culus uu ka jiro, dadku wax kala celiya ay la'yihiin, u rafaadsan yihiin labada dhinacba, inaan hawshaas wax ka geli doono insha allahu tacaala. Anoo idinka idin kaalmaysanaya, xildhibaanada Galmudug kaalmaysanaya, wasiirada kaalmaysanaya, waxaan rabaa oo kale inaan noqdo matalaad rasmiya. Waa ku celishay, waana ku celinayaa. waxaan noqon doonaa matalaad rasmiya qof kasoo reer Galmudug albaabkayga waa u furan yahay. Deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa gobolka Galgaduud, ayaa waxaa ku soo noqnoqday dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah ee wada dega deegaanada Xiraale iyo Balanbale oo ka mid ah kuwa hoostaga gobolka Galgaduud. Iskiriye Cusmaan Cabdizakri Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.